guudahaan waxaan dhihi karnaa waxaa jira calaamado fiican oo aan isleeyahay sidii hore waa dhaami karan oo ay ka mid tahay horta marka hore madaxweyne xasan wuxuu ku magacaabay qaab xisbi oo kale ah dad isku aragtay inay meesha yimaadeen oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isku aragtay inay yimaadeen oo waxyaabo saameyn fiican leh oo hadii aanay iskhilaafay sida caadiga ahayd hore u dhici jirta inkastoo xisbinimadu ay soomaalidu oo xoog badan tahay qabyaaladdu oo beritul qofku meel kale aadi karo haddana laakiin niman ay isku aragti yihiin o isla soo joogeen saas oo kale inuu u magacaabo ra-iisul wasaare horta waa calaamad fiican calaamada kale fiican waxay tahay inay khadka ka baxday wixii marka hore labaatankii sano lasoo dhaafay soomaaliya siyaasadeedu waxay ku jirtay qabaail gaar ay gacantooda ku jirtay ayagaa isu dhiibi jiray ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ayagaa noqon jiray marka inay bahasha aad moodda inanta baahday qabaailka hadda ninkan qabiilka uu ka dhashay oo absamaha ma ogaadeen wax rabaa la yihahdee waa qabiil ballaaran laakiin soomaaliya marka la yihahdo qabiilada soomaaliya ku ballaaran kama mid ah marka inay aado bahashu ninna saaxiib nahay oo aan isku fiicannahay oo laga saaro beelihii waaweyne iska lahaan jiray oo iyaduna waa calaamad kale oo positive oo manaa dhinaca fiican u socoto calaamada kaleo waxaasoo dhan kasii xoog badana waxay tahay soomaalidu qabyaalad kama guurto dowladdina waa ku dhisan tahay qabiilkana waa ku dhisannahay qabyaaladdana xune qabiilku dhibaatama waa fiican yahay lakiin qabyaaladdaa mushkilaa marka qabiilka markaan raacno ninka la yihahdo xamsa waxaan maqlay inuu ka dhashay kismaayo inuu ku dhashay jubbaland wax kasoo ahaa oo maamulka jubbaland hadda jira qabiil ahaan wuxuu ka dhashay nimankaas lay ogaadeen ama absame intay uun kala gaaraanba nimankaas ayaga ahuna qabiilkaas aga ahuna waa labada gobol ee ethoobiya iyo soomaaliya soomaalidu ka degto qabaailka ugu saameynta badan hadda joogay kamid yihin haystay kamid yihiin marka saas yihiin marka especially gobolkan la yihahdo qabiilkan la yihahdo meeshan la yihahdo north eastern ka la yihahdo ama waqooyi bari la yihahdo ee kenya qabiilkaas iyo qabaailka ugu waaweyn oo meesha odayaalka maadaama ay kamid yihiin kenya oo iyaga ay dowlad ahaan ka tirsan maamul ahaan ka tirsan yihiinna ay saameyn ku leedahay soomaaliya especially jubbooyinka iyo jubbaland ay saameyn ku leedahay calaamada kaloo fiican waxay tahay haddii xamse ninkeedii yahay dadnimo leh taya leh siyaasadooda ku jihaysan tahay madaxweynaha isla ogyihiin labada gobol ee soomaalidu ay saameynta ku leedahay ethoobiya ee kenya dadka deganuna dadkiisa ay yihiin in soomaalida looga maalo oo siyaasadda soomaaliya ay u dheganuglaadaan maadaama dadka uu gudaha ku jiro nidaamyadaas uu ka tirsan yahay iyagoo ka baqa haddii ay ka hor yimaadaan ninkan la yihahdo ra-iisul wasaare iyo barnaamijyada uu wado inay dadka gudaha jooga ku kacaan isaga dadka inay ku kacaan marka haddii dhinacaas laga fiiriyo siyaasiyan haddii madaxweynuhu uu qabo istaraatiijiyadaas asna uu yahay in dadnimadaasoo ka shaqeyn kara in looga faa'iido khilaafaadkii jiri jiray iyo dacfiga ay soomaalida ku hayn jireen inay ka qaadaan cagta oo dad iyaga ka tirsan oo soomaaliya khaasatan ninkan kusii qabiila oo saameyn badan hadda meesha ay joogaan in warkiisa wax badan la maqlo soomaalidana wax badan caqabadaas looga qaado haddii laga faaiido waa dhici kartaa haddii laakiin aan laga faa'iidin waxay leedahay dhinaceeda kale iyaduna khasaaraho khatarteeda leh hadduu ninkani gacanta u galo hadda for example jubooyinkao kale oo ay kenya tirsanayso saameyn badan ay ku lahaydo qaab looga furfuro laayo cilinkooda uu joogo iyo north eastanka laftigooda nimanka hadda maamulo sida barre ninka la yihahdo barre ducaade ducaale iyo ninka hor u joogi jiro la dhihi jiray faarax macalin oo waaydan aada arrinta ugu dheganuglaa hadday sidaas oo kale nimankaasoo niman dulaaliin aad moodda inay u yihiin oo dhinaca kenya ay gacanta ku jiraan ee iyagu soomaalinimada aan shaqo ku lahayn sida barre aadan ducaale ku doodayo lahay badda soomaaliya berigii arrintooda ay ka socota lahay bad kenya iska leedahay ma dayacayn manaha isagoo markaas dowladda uu ka tirsanayo kenya aad moodda inuu hambal u yahay dhinaca soomaalidan inkara rag noocaas oo miisaanka la wila maadaama ay joogaan hadduu ra-iisul wasaare iskuna reeray yihiin hadduu ra-iisul wasaare uu gacanta u galo soomaaliya waxay noqonee dad lagu isticmaalo oo lagu maalo meesha ayaga marka hore la rabo in kenyatiga iyo ethoobiyaanka lagu maalo dadka idinla degana ninkaanay ku dad yihiin waana dad soomaaliyeed la rabo in marka hore lagu maamulo siyaasadda la fududeeyo hadda inay dhinac kale u wareegto oo duulaaliinta dhinac kale aado oo soomaalida lagu maalo la yihahdo haddayna saas yihin dowladda soomaaliyeed qoladan idinku soo dirayna oo mushkilo kale ay ka timaado marka waa arrin dhexda taalla sida siyaasadda ay u jiraan madaxweynaha iyo ninka ra-iisul wasaare laga dhigay iyo dadnimada ra-iisul wasaare uu leeyahay inta uu ka gaari karo sida uga fogan karo nimankaama usoo jiida karo iyaga waa wax noo dhiman oo marna naqon kara dhinaca fiican mana naqon kara dhinaca xun laakiin weli waa wax noo dhiman ninkun waa cusub yahay allahu aclam bishaaro bishaaro macaamiil ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta somtel adigoo isticmaalaya mobilkaaga simikaar la-aan habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega esim si aad u furato adeega esim haddii aad isticmaalay
dooranayso Samsung, ugu horeyntii gal settings-ka mobile-kaaga, kadibna dooro SIM card manager, sidoo kale dooro add mobile plan. Ku iskaan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee ku soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambeyntii confirm garee, hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horeyntii gal settings-ka mobile-kaaga, kadibna dooro Cellular, sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambeyntii confirm garee, hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah, ugu horeyntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.